هو ديال كسول وادي على سيدي ميدي فضل ديال نقول عصبت اسم سكراب سارة قم بيلوك فرو وركي قدن بيجي قرح حقن وما انت كدعي مقال المقدشو سيدو كلا قرح شلي مغرب كي كدعي ايا هالكاس اللي قدن لقنا عسد وين حسي اشي قرح للا اكتر عيد مدى عمي صوم ايا الله شيء ان هالكاس يغزاري حقن او كسو قرس لما كان حبدا اي فرين اسلام كان اي كدلين دد شعب هالكا مريي sida wararkan ku helayno wararka ugu dambeeya ayaa daawanaysan daawada subscribe sar sidoo kale madaxweynada dani oo si weyn loogu soo dhaweeyay kasmaayo diyaaradii Omar labaad jibisay sharciyi ay dawladda federaalka Soomaaliya soo saartay hase yeeshee khasaad u xanuun badan ama aad u farxad badan ayaa idii hayna kadib markii gabar ajnabi ah ay siisay wiil Soomaaliyeed kelideeda hase yeeshee wararkaas ayaa daawanaysan daawada ayaa sidoo ku soo dhaweeyay subscribe sar wararka ugu dambeeya qaraxay qarax ciidamada AMISOM lagu eegtay ayaa qasaare ka soo kordhaya kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa maanta qarax miino waxaa lagu eegtay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho isla markaana gaarigii qaraxa la geystay oo halkaas ku burburay qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay xaafada Caymiska gaar ahaan labaajada mahad alle ee degmada Yaxshid ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa miino ee loo dhigay ciidanka AMISOM uu haleelay mid ka mid ah gawaarida ay wateen oo maray xaafada Caymiska ee degmada Yaxshid ciidanka AMISOM ayaa furay rasaas xooggan waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in rasaastaas ay ku dhinteen ilaa laba qof halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen rasaasta ay fureen ciidamada AMISOM oo isla markiiba cabsi halkaas ka soo gaartay in al-shabaabkii qaraxa geystay ay soo weeraraan hase yeeshee waxaa meeshaas naftooda ku waayay dad shacab oo masaakiin ah ciidamada AMISOM ee qaraxa la eegtay ayaa la sheegay in ay ka yimaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe hase yeeshee wadada Balcad ee magaalada Muqdisho oo ah wadada ugu qatarta badan Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inta badan in gawaarida halkaas soo mara ciidamada ama AMISOM halkaas lagu qarxiyo ma aha markii ugu horeysa AMISOM lagu qarxiyo 11 oo askari oo ka tirsan Uganda ayaa Burundi aan dhahay ayaa maalin dhaweyd bishii la soo dhaafay halkaas lagu xasuuqay sidoo kale maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamo gaar u tababaran oo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ciidamo saraakiil yaryar ayaa halkaasi lagu dilay in ka badan 6 sida la sheegay hase yeeshee wadadan ayaa ah wadada ugu qatarta badan isla markaana markasta lagu qarxiyo sidoo kale wadadan oo markay soo dhamaato oo soo gasho magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ciidamada Talyaaniga bishii la soo dhaaf lagu qarxiyo halkaasi oo ay duubeen gaari nooha ah oo isla markii soo gashay laamiga sidaan u qarxiso muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada la wareejinayay bishii la soo dhaafay dhinaca kale faahfaahinno ka soo baxayo qarax lagu dilay nin ganacsada caan ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho isla markaana ay ka badbaaday islaantiisa ninkan iyo islaantiisa wada socday ayaa waxa ay dishay qaar oo qaraxi wuxuu u dilay asiga oo keliya hase yeeshee qaabka ugu badbaaday ayaa daawadayaal idin sheegayna fadlan subscribe saar oo gambeelka furo waxaa xalay fiidkii magaalada Muqdisho gaar ahaan agagaarka isgoyska bar ubax ka dhacay qarax nooca gaadiidka hoosta loogu dhajiyo ah waxaana qaraxan lagu dilay nin la sheegay inuu ahaa ganacsada caan ah isla markaana aad looga yaqaanay magaalada Muqdisho qayb ka mid ah gaariga qaraxa lagu soo xiray oo ahaa nooca raaxada waxaana watay nin ganacsade ah oo lagu magacaabo Cali Macallin Maxamed Cali Neero waxaana xilliga uu qaraxa dhacay ganacsadaha la socda xaaskiisa isla markaana shirka labaad u saarneed inta la xaqiijiyey qaraxan waxaa ku dhintay ganacsade Cali Neero oo dhaawac ahaan loo geeyay isbitaalka Digfeer balse markii dambe ku geeriyooday waxaana qaraxan ka badbaaday xaaskiisa oo xilliga qaraxa dhacayay gaariga la saarneed hase yeeshee qaabkii u badbaaday ayaa ah mid oo alla dartiis ay ku dhacday nin ehel la ahaa ganacsada qaraxa lagu dilay ee warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan weli garanayn sababta loo dilay ganacsada Cali Neero waxa uuna tilmaamay in ninka uusan shaqo ku lahayn siyaasadda isdiidan ee dalka ka jirta hase yeeshee uu ahaa nin iska shaqaysto ilmihiisana u shaqaysto qaraxyada gaadiidka hoosta loogu xiro ayaa soo badanaya sidoo kale xaaska badbaaday ayaa ah inay saarneyd kursiga kale hase yeeshee qaraxa ayaa waxaa lagu dhijiyey kursiga darawalka hoostiisa isla markaana qaraxa markuu dhacay asiga ayaa inta badan xoogga oo qaraxa la qarxay hase yeeshee dadka gadaal saaran iyo dadka geeska saaran uu ka badbaadaa marka qaraxa lagu dhajiyo gaariga dhexdiisa dadka dhammaan ayay wax soo gaaraan laakiin markii kursiga lagu dhajiyo kursiga oo keliya qofka saaran ayuu inta badan soo gaaraa qaraxyada gaadiidka hoosta loogu soo xiro ayaa inta badan waxa dhimashada iyo dhaawaca culus ka soo gaarta darawalka gaariga lagu xiro kursiga lagu xiro waxaana qaraxa inta badan lagu xiraa kursiga darawalka fadhiisto hoostiisa isla markaana asiga ayaa haleysha dhinaca kale madaxweynaha Puntland Mr. Dani iyo wafdi xooggan oo hogaaminaya oo gaaray
ama si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, roog cagna roog casaan ahna loo dhigay halkaasna lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa daqiiqada ka hor ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo maalmihii iyo bishii lasoo dhaafaybo cuna qabateen xooggan saarnay, hase yeeshee diyaarad ay ayaga soo gateen ayaa arrintaasi jibisay. Sida la sheegay, waa diyaaraddii Kenya kasoo duushay ayaa mar labaad Muqdisho aanan soo marin oo jibisay sharcigii dowladda. Wafdigan oo saaka kasoo duulay magaalada Garowa ayaa saarnaa diyaaraddii dhowaan la sheegay inay soo iibsatay Jubbaland, hase yeeshee gebi ahaanba jajabisay shuruucdii ay soo saartay ay soo saareen maamulka hawada. Diyaaraddan oo si toos ah ugu soo duushay magaalada Garowe ee caasimadda Jubbaland, diyaaraddan oo si toos ah ugu soo duushay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa soo marin magaalada Muqdisho, taasoo noqonaysa markii labaad oo la jibiyo amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in diyaaradda aadaysa Kismaayo ay soo marto magaalada Muqdisho kadibna halkaa usii duusho. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, oo isaga marti loo yahay hase yeeshee Axmed Madobe oo ay dowladda aqoonsaneen ayaa waxaa aqoonsan maamulka Puntland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladda Soomaaliya xayiraad kusoo rogtay diyaaradaha aada Kismaayo, isla markaana shalay la sheegay in xayiraaddii laga qaaday. Hase yeeshee labadii hore madaxweynayaal, waa Shariifka iyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheikh, ayaa la rajaynayaa inay maanta ka degaan halkaasi. Waxaa magaalada Kismaayo lagu soo wadaa inay dhowaan inay ka dhacdo xaflad caleen masaar ah ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe halkaas lagu caleen masaaro. Waxaa hore magaalada Kismaayo ugu degay wafdi ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan oo Shariif Xasan Sheikh Aadan, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaa maanta la filayaa inay Kismaayo gaaraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed, oo horey loogu diiday inay halkaasi gaaraan isla markaana shirar badan ku qabtay magaalada Muqdisho, aadna u mucaaraday dowladda federaalka Soomaaliya. Labadii toddobaad ee u dambeysay ayaa waxaa jiray cadaadis xooggan oo siyaasadeed oo madaxdii hore iyo xisbiyada siyaasadeed la saaray kadib shirar ka dhacay magaalada Muqdisho oo loogu soo horjeestay tallaabada dowladda federaalka ay ku xayirtay safarkii madaxweynihii hore ee Sheikh Shariif Sheikh Axmed, isla markaana dhalisay carar aad u xoogan. Daawadayaal, halkaas wixii ku soo kordhay dib ayaad ka daawanaysaan warbixinada Jubbaland. Hase yeeshee aanu galno, kase aad laga yaabo inaad la ilmaysid, lagana yaabo inaad ma aragtay dad badan aad ku baraarujisid, gabar ajnabi ah oo wiil Soomaaliyeed ugu deeqday kelideeda, hase yeeshee waa sidee qaab noocee ah? Inta badan waxaan arki jirnay dadka gaalada ah, dad isjecel oo keliyahooda isku deeqay, dad famil ah oo keliyahoodii aan isku diiday, qof kelida loo iibina ma aha markii ugu horreysay. Waa fanaanadii Aamina Dhool ayay ahayd sanadihii 2018 meelahaas ayaa loo aruuriyey lacag dhan 200,000 si keli loogu iibiyo waddanka Jarmalka. Hase yeeshee waa la waayey qof ehelka ugu deeqo. Bal maanta dhacdadan ila daawada daawadayaal, wiil dukaan ku leh magaalada Oslo ee dalkaasi Norwayn ayaa gabar ajnabi ugaan dhaysa ay tiris bilaash ku qaada kelideeda. Haddaba qisadan ayaa idin dulmarayaa daawadan sidee ku dhacday ee calan sida subscribe saar fadlan gombolada kana furo. Waa dhacdo hadal hayn badan oo dhalisay kana farxisay Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo loo garanayo Cabdiraxmaan Wariya, isla markaana muddo dhowr sano ah daris la ahaa xanuun ka haleelay kelyaha, kaas oo markii ugu horreysay oo ku arkay sanadkii 2015 xilli oo gudanayay waajibaadka xajka, wuxuuna ku nool yahay dalka Norway. Haddaba sidee isku barteen gabadhan Ugandeyska ah qaabkayna ku siisay kelidaani? Gabadhan oo lagu magacaabo Marian Nabunya, asal ahaana kasoo jeeda dalka Uganda, ayaa ka mid ahayd macaamiisha dukaanka oo Cabdiraxmaan ku lahaa magaalada Oslo, waxaana ay is yaqaanaan muddo badan, taas oo horseed u noqotay in ay si qoto dheer u wareysato xaaladda caafimaad ee Cabdiraxmaan Wariya. Cabdiraxmaan Wariya oo xaaladdiisa caafimaad ay ku qaaday inuu safro dalalka Jarmalka iyo Mareykanka, ayaa mar walba la siinayay dawo kaalmaati ah oo muddo kooban uun isticmaalaya, hase yeeshee waxba aysan kasoo naasay cadaanin. Maalin maalmaha kamid ah oo aan wada qadaynay ayuu yiri, waxaa isku soo qaadnay xaaladdeyda caafimaad oo sii liidanaysa, araggaygana oo sii daciifaya markii
iyada i weydiisay oo igu tiri maalmahan muuqaalkaaga ma wanaagsana sidee wax u jiraan ayuu yiri cabdiraxmaan oo ka sheekaynaya sida ay ku timid tabarucaadda maryam ay ku siisay kelideeda intaas kadib markii uu cabdiraxmaan u sheegay inuu u baahan yahay in laga bedelo kelidiisa ayay u sheegtay jawaab la yaab noqotay isla markaasna gaartay in ay wadnihiisa istaajiso hase yeeshee si tartiib ayay waxay ku tiri hawlwelin keli waa helaysaa waa sidee waa noocay maraykan baa u tagay jarmal baa u tagay intaasoo qarash baa iga baxay wax ehel ahaa oo isiiyana waa la ahay ma sideen ku helayaa sida tan maryam nabunya ayaa qaadatay go-aan waxayna aaday isbitaalka si ay ugu sheegto inay doonayso in ay kelideeda ku caawiso dhibane cabdiraxmaan hase yeeshee cabdiraxmaan muusan ogeyn baaritaankii dib waxay u saxiixday inay ugu deeqdo kelideeda isla isbuuc gudihiisa hase yeeshee cabdiraxmaan ayaa filay waa la noqday hase yeeshee halkaasina ku ilmeeyey cabdiraxmaan ayaa hadda sugaya in kelidiisii loo geliyo ama kelidii gabadhii loo geliyo waxaana uu sheegay in sheekadan uu go-aansaday inuu la wadaago bulshada soomaaliyeed si buu u yidhi dadka ay ugu baraarujiyaan inay caawinta qof buko oo xubin muhiim ah u baahan loo caawiyo iyadoo una la sheegay xiriirka uu qofkaasi uu kula wadaagayo hase yeeshee qof aan ajnabi kala nahay ayuu yidhi ayaa sidaa fudud ii sheegay laakiin bulshada soomaaliyeed waa inay ku baraarugaan qofka walaalka ah ama ehelkaaga ah inaad ugu deeqdo kelida dad badan oo soomaaliya ayaa cabsi ka qaba inay sidaan oo kale u caawiyaan dadka asxaabtooda inay u caawiyaan dadka asxaabtooda ah ee xanuunsan wuxuuna ugu baaqay dadka inay gabadhan tusaale ka dhigtaan oo ay xitaa xubnahooda ku deeqaan marka ay dhibaato xooggan soo wajahdo qofka u baahan in la caawiyo master cabdiraxmaan waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay uuna leeyahay nasiib uu horseeday inuu helo saaxiib qaali ah oo nafteeda u hurtay oo gabadha ugu deeqayso kelideeda ah waxa uu haddan rajo fiican ka qabaa xaaladiisa caafimaad waxaana sheekadiisa ay dhalisay hadalhayn badan warbaahinta uganda iyo warbaahinta soomaaliya oo la xiriirta sida gabadhan ajnabiga ah ee ninkan soomaaliga ah ugu caawisay xubno muhiim ah oo jirkeeda ka mid ah hase yeeshee keliya isyaqaano inay halkaasi asxaabku yihiin ama dukaankeeda macaamiil ee u tahay dadka qaar ayaa u riyaaqay sida bini-aadnimada leh ee gabadhan u caawisay cabdiraxmaan oo muddo la il daran xanuunka keliyaha waxaana uu sheegay in aysan wax dhaqaale ah weydiisan oo iyada qaadatay go-aan geesinimo leh hase yeeshee cabdiraxmaan oo qoslay ayaa sawirkiisa idiin muuqda iyo gabadhii maryam oo ayadana qoslaysa hase yeeshee wax dhaqaalaha ma aysan weydiinin bilaash ayay ku tabarucday halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiise leh oo fresh ah